waxa ilaahay mahadiya maanta saxda xisbi qaran inay ka heshiyeen wixii dood ahaa ama hadalsi afdhaafayay ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay shirar socday dhowr cisho maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob ka koowaad waxaanu ku heshiinay saddexda xisbi haddii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay annagoo saddexda xisbi qaran inaanu si wada jira u qabanno dooda akaadmiduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hogaaminaysa meeshadaanu ku qabanno si ay u noqoto dhexdhexaad dooda ka dhaha taa waa ku heshiinay waxaanu ku heshiinay qodobada aanu doonayna inaanu ka doodno oo ah guud ahaanna laba qodob oo mid waliba iskii u fasirmaayo qodobka koowaad waxa weeye haddaanu xisbada qaranka nahay inaanu ka heshiino oo aanu meela wax go-aamo cadad ka gaadhno sidee doorashadinkii soo socday sanadka dambe 15-ka madaxweynaha ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo gurtiga ku xigto iyana aynaan iyana weli sharcigeed dhiman yahay inaanu ka soo saarno xal aanu ku madaysannahay oo lagu wada qanacsan saddexda xisbiba oo ah in doorashada waqtigeedii idam ilaahay aynu ku qabanno wixii ay u baahan tahay howlo aana aynu sii dhamayno howlaha horyaalla way fara badan yihin laakiin guud ahaan saasaanu qaadanay qodob qodobna u gelna howlahaasoo dhan ilaahay idamkiina si wada jiraan usoo saari doono qodobka labaad eenu ka doodi doonaa waxa weeyaanu isla garanay inaynu ka hadalno ictiraaf raadintii iyo caalamka adduunka somalilan wixii kaga maqan ka wada doonato muddo 20 sannadooda oo dalkani adduunkana wax badan u taray isaguna wax badan ka qabsaday geeskan africa oo uu keligii in badan dadaalay caalamkana uu wax badan oo caalamiyana u taray nabadgelyadu ka mid tahay waxaanu soo aragnay inay adduunka wax badan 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 aanu ka tabanayno inaanu wadajir arrintaana u eegno hogaamiyaha xisbiga mucaaridka wuxuu dejinay faysal cali waraabe waxa uu sheegay in saddexda xisbi qaran door muhiima oo odaytinimo ay ka ciyaareen sidii khilaafaadkaasi loo soo yeelan lahaa oo loosoo afjari lahaa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi wixii sanadka dhan aynu ku buuqinay 4 maalmood baan ku dhammaynay taas waxay kutusaysaa inaan wuxuuba ahayd misqaalow dara ee kala maqnaanshaha asxaabta ayay ka dhalanaysay tashuushku waa sida u sheegay guddoomiyuhu kulmiye arrinta waanu ku heshiinay alxamdulilah rabbilcaalamiin ajindi waa isla garanay doodii qaran waa isla garanay iyo ciddii facilitad garanaysay cid newtralan ka dhignay oo dhexdhexaada gamcihii waan ka soo saarnay oo cudiyo magaalan saaye wadani iyo madashii waan ka soo saarnay maanta markaa cid dhexdhexaada oo noo siman ayaan ilaahay mahadda u dhiibnay waxaan jecel lahay inaan weliba shirka horti intaan la tegina inaanu saddexda xusbi aanu insha allahu tacaala aanu kulanno oon qodo qodob aanu isku dul taagno annagoo midaysan oo isku fikrda shirka aan tagno talooyin ka soo baxayaan hogaamiyaha xisbiga mucaaridka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cabdiraxmaan ciro ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay in khilaafkaasi lasoo afjaro ka dhashay dooda qaran isagoo soo dhaweeyey in akademiyadda nabadda lagu wareejiyo dooda qaran waxaanu yidhi go-aan kaa midaysan ee axsaabta qaranku uu yahay go-aan muddo dheer shacbiga reer somaliland sugayey faahfaahintiisi iyagaa idiin sheegay laakiin guud ahaan waxaa farxad u ah axsaabta qaranka iyo shacbigaba inaynu isla ogolaanay inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay waxaa isla garanay inaynu cid dhexdhexaada weliba dooda beriyaha wasiiradii riixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga xisbalxaakimka iyo mujaahid maxamed kaahin oo runtii hawsha aasley wax badan ba iyaguna qaybtooda ay ka qabteen waxaan ugu bishaaranaya shacbiga in wixii dhammaystira ee ku saabsan axsaabta ka dhibanna way dhammaystirayaan wixii kale sida shirka loo socodsiinayo iyo waqtiga la qaban doono iyo waxaasoo dhanna waxaynu ka sugaynaa faahfaahintooda insha allahu akaademiyada waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo runtiisna aanu shalays aragnay hawshaasna aanu ka wada hadallay
سركالك أو قصري يا كدم يد النبض الصومال عبد الرحمن أو علي فرح وعوش جين صدع ذا سبقرا وعد وضني كل مية إسلام فكرتين إن ضد قرا لجورة تيو أكدم يد النبض الصومال يسقورة تون سكم وشيء إن أفكار تاريخية صدع ذا سبقرا أي قارين رنتي سهل كسني ماله وضنين ما كجرتو لاب حالنا له أيه يا غيمة أيدي شقيين أو قدر قارين إلا أنه حكر بشيني يا وحاق دمالنا إن السدعاء يعني أقول لما توصي وضعنا وحكرا لما قدنا غير وما قدنا غيرنا كان سؤال لأن السيانا نكا إنتو دباء وحكرا لما قدنا غيرنا إن الله إنتي كغيب غالطي إسو سولو إنت حسبيضا غرقا وضو قيدينو ولا هو بدأت كتشري طلو محاد عدونا طلو محايا الليالي دونا waxaa idib ugu noqotay Soomaaliland tii ay ku caana maashay aha in la isku yimaado labada tashado la isku tanaasulo ee inuu hidaha iyo dhaqanka u lahayn